Ruqaasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo maanta warfidiyanada la hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horeysay fariin u direen dad ay sheegeen inay ka guurayaan gudaha magaalada Boorama waa sida ay hadalka u dhigeen isla markaana waxay sheegeen in wax gudahaanba wax colaad oo ka jirta gobolka Awdal aysan ogeyn odayaashan iyo wax garadkan oo bulshadaasi fariin u diraya ayaa waxay dhahdeen jira dadkii deganaa Boorama gobolka Awdal deganaa ee walaalaha ayaa ahaa oo qarkood guureen ama guurayaan baan u muuqda aad iyo aad baan uga xunnahay in la yidhaahdo gobolka Awdal cabsi la dareemo ama cabsi horay ugu jira la yidhaahdo aad baan uga xunnahay gobolkana ba qabato walaalnimada ba qabato waxaan leenahay walaalayaalow walaalayaalow waxa la wax dhibaato in haystaa ma jiro nimcaan ku jiraa alxamdulillaah gobolku waa nabad cid barti ku yihi ma jirto waa wadankeenii waa wadankiinii waa wadankeenii waa wadankiinii wax bartihii ma jiraan ha la joojiyo waxa dambe yaa la dhibaataynin yaa geedi loo horseedin ha la joojiyo waxaanu ku baaqaynaa in arrintaasi la joojiyo arrimaha ka socda laascaanood ee baryahan ba jiray ee muddada socda waxaan leenahay intay dhibatay ee dhinacyada dagaalka ee iskaga horjeeda ka dhibatay iyo intii dhaawacantayba ilaahay inta dhibatay ha u naxariisto inta dhaawacantayna ilaahay ha booqadhayo inta wadaare ha joojiso labada dhinacba ha joojiyaan hana la wada hadlo oo wareegga ha loo baydho naxariista iyo walaalnimada ha loo baydho ha la soo noqdaan leenahay dhaqameedkii degmada gobolka Awdal inta joogta iyo inta maqanba waxay ka midaysan yihiin sidaa horeba loo sheegay amniga magaalada Boorama inuu sugan yahay inay dadka jooga wadad walaalay yihiin kuwii meel walba ka yimid ay degan yihiin anaan ogolayn cid wax lagu yeelo dumarka iyo caruurta la qaxinayo ee dibadaha lagala soo hadlayna in beenta laga daayo innamada miidhaha ka hadlaya ee maaragtay Boorama waxba magan gelin maysa dhahayaana inay beenta ka daayaan dumarka iyo caruurta awalba nabad bay hayeen awdba way deganaayeen odayaashoodii baa imika halkan jooga buuxa imikan wada hadlaynay oonana weydiin wadankan maxay ka qanaxayaan odayaashoodana umay sheegin odayaasha gobolka looma sheegin amniga iyo booliiska gobolka looma sheegin cidna waa dumar iyo caruur dibadaha lagala soo hadlayo lagu yidhi maaragtay qaxa marka aan waxaan leenahay war waxaa anagu ma ogin cidna wax lagu yeeli maayo horena looguma yeelin dibna loogu yeeli maayo alla wax wax yeeli karaa oon ilaahay ahaynina ma jiro waxa weeyaan dumarka jooga waa kuwa iyagoo kale ubadka jooga waa kuwa iyagoo kale odayaasha jooga waa annagoo kale wax alla wax lagu yeeli karaa ma jiraan annagu hadday iyaga wax la yeelay annaga wax la yeelay waxaan weyn u sheegaynaa dadweynaha waxaan u sheegaynaa adduunyada inaan wax alla wax gaari karaa dadkaasi oo ay ka caban karaan ama ka carari karaan la jirin galabta halkan iskugu nimid oo noogu weyn gobolka Awdal waa nabad dhulkuba waa nabad wax ka jidhib oo jirti ma jirto soomaali oo dhan soomaalilayn oo dhan baa wada joogta gobolka Awdal cid kastaba way deganayd nabadgelyo weey wax dhiba anagu ma ogin garan mayno meel warkan laga keenay waxaanu ogeysinaynaa ummadda soomaalida meel kasta joogta waxaan maqalay shalay baabuuraa baxay xamas baa lagu qaaday oo aqalladiibaa madhan maantaan maqalay iyo aan arkaynayadoo la gurayo aqalladu madhan yihiin wax alla wax gobolka Awdal ka jiro oo dhibiina ma jiro cid wax lagu yeelayna ma jiro cid la yeeli doonaana ma jirto annaga hortay cid nooga soo muxuu ahaa loonoo garamaray oo wax la yeelayaa ma jirto waxaan leenahay haddaan odayadi gobolka Awdal nahay waar waxaa qaxootiga meel laga keenayo warkaa meelu ka yimid anagu garan mayno ay ku baaqeen nabadgelyo inuu gobolku nabadgelyo yahay Awdal dadka ka qaxayaana dee mas-uuliyadooda intay ka sokaysay Ilaahay iyo dowladduba horta uu qaalabadhigo ka mas-uula uqaashiina waanu naho waanu joognaa waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyo nala degan ee nala yaalla halkan in ay iska joogaan oyna ka qaxin magaalada oyna odhanin waa nala beegsanaya cid beegsanaysana ma jirto cid la dagaalami kartaana ma jirto cid waxyeelayn kartaana ma jirto marka waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u sheegaynaa in ay waxa weeyaan anagu waxaanu nahay dadkii gobolka Awdal cuqaashii iyo maaragtay madax dhaqameedkii Awdal baanu nahay halkana waxaanu maaragtay ka dareen celinaynaa dhibaato aanan anagu ogeyn oo gobolka dhexdiisa la sheegayo in dadkii nala noolaa ee walaalahaya ahaa
إنه أول بوضع نورين تدقالك كذا عيا مارتي يعني مارتي صار واحد كذا عيا أنا قاعد بنو جحناي وحويان قاعد بنو جحناي كاسينو ما أنت أنا قدت كأن لي جوجا قحينا ديارو مهين وحويان ولا ليال وحي هالكان يدكو قبصلا ووحينا وضع قبصلا أنا جانا قبصلي إذا كان يدك قبصلي وحنولنا هاي ورسيد أنا وضع نورين يعني بتقولي هذاني عيانو أنا قيدين هينا واحد يدحينا وحنكور هينا ما هذي درين جيران عدي درين كش درين قلاي دين النوش يكتب وضع قدت كوضياش اللي جوجا لا حيدو هيا لو بهن ياي إمك أنا وحنولنا هاي وعدي قحضينا حصون قطه عدي إمك قحيس لهينا وحويا نضيادي نبتقولي هذا مارتي كشقين يبانون هاي ما أوجن وح dad ka qaxayna waan ka xunnahay waa walaalahayo waa la wada degay yahay xurbay ku yihiin dukan waa dhul iska leeyihiin dukani dhul la leeyahay ama lagu maamulo maaha dadkaasi iyaga odaysku ah iyaga ismaamula iyaga maxkamad iyo meelba iyaga ka masuula waa reerad nala mida oo nala degar walaalahay wey sidaa darteed waxaan codsanaynaa oo leenahay walaalahay wax weynayna wax noo sheegan bay ahayd qahista ma ogolin ma ogolin ma ogolin intii baxdeena inay soo noqsaan jeclay inta joogtaana inay ay joogtaan jeclay anaga ka masuula wax yimaadeen waan ka wada hadlaynaa odayaashadan waan u yeedhinaa waan ka wada hadlaynaa wixii jiraan iyaga noo sheegi doona waxaan kordhac baan uga sii dhigaynaa hadalka in dadku arkaan deyda ka soo booroma laga soo qaxay de booroma nabad baa jirtay nabaddii walaalahayo ayaa ka jirta meesha waxa ay ka qaxeen ma oginay waxaan leenahay anagu nabad baan ku baaqaynaa cunayo oo gaariyaal saddex ishaba baabuur raac ayaa la noo sheegay annagu waxay dadkaasi ka soconayaan ama ay ka tagayaan waxaan ka ognahay ma jirto waxaan ognahay dalku inuu nabad yahay inay gobolka awdal nabad yahay caaqliyintii baan nahay kuwa nabadgelyada ka shaqeeyaan nahay ma ogin dadka wada degan waa walaalay meel kasta ka yimaadaane waa dad wada degan magaalada waa dad isku mida waa dad walaalaa weeye waxaan aad uga xunnahay haddaba hadalkaan maqalay ee la yidhi saddex ishaba way qaxiyeen oo guryihii bay ka baxeen oo magaalada ay ka baxeen oo waxay u qaxeen Itoobiya ay tageen anagu dadkaan ma ogin nabad baan ognahay waxayna nagu tahay meel ka dhac bay nagu tahay in magaalada iyadoo nabada oon anagu nahay mas-uuliyiintii waddanka iyo odayaashii dee maartay caqliintii nabadda ka shaqeynayay anagu been sheegi mayna waxaan ognahay nabad baan ognahay وشعيب محمد كان شعيب guys